Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, dear brothers and sisters. Welcome to our YouTube channel, Osman Panter, for learning or studying the English language. I am ready to teach you this important language. So, kusoo dhawaada walaalayaal channelkeena barashada luqadda Englishka, aniga oo ah teacher Osman Abdul Qadir Panter, waxaa ready u ama diyaar u ahay inaan ku baro luqadda tani. marka maanta casharkeena aan qaadanayno guud ahaan waa casharkii 76 ee barashada luqadda Englishka, gaar ahaanna waa casharkii 25 ee buugga New Conceptiga ee First Things Firstiga. casharkeenii 25 ayaan maanta maraynaa. casharada hore waxaan filayaa inaad wax badan ka soo faa'iiday. Okay, cashir waliba oo halkan kaaga sharxana qoro. casharada buugga New Conceptiga buug u yeelo. casharka grammarka buug galo gaar ah oo gacantaada aad ku qoranaysid u yeelo. Insha Allah waa wada socon doonaa. marka casharkeenii maanta marka waa casharkii 25 oo aan qaadanayno. casharkii 25 ee New Conceptiga wuxuu ka hadlayaa jiko. ayuu ka hadlayaa iyo waxyaabaha yaalaan iyo qaabka ay u dhex yaalaan ayuu ka hadlayaa. Okay, hal mar aan dulmar marka dhawaaqiga dhegeyso. Mrs. Smith's kitchen is small. There is a refrigerator in the kitchen. The refrigerator is white. It is on the right. There is an electric cooker in the kitchen. The cooker is blue. It is on the left. There is a table in the middle of the room. There is a bottle on the table. The bottle is empty. There is a cup on the table too. The cup is clean. Mrs. Smith's kitchen is small. There is a refrigerator in the kitchen. The refrigerator is white. It is on the right. There is an electric cooker in the kitchen. The cooker is blue. It is on the left. There is a table in the middle of the room. There is a bottle on the table. The bottle is empty. There is a cup on the table too. The cup is clean. Saas oo kalena akhrintiisa u buubsii kartid laga rabaa oo aad baratid. Okay. Haddii aan marka erayada marka hore aan soo qaadano si hadhow sharaxaada aysan kugu adkaanin. Kitchen, haddaad arag horta kitchen, tiida laguma dhawaaqayo. Kitchen waa jiko. Kitchen. Okay, small hore usoo barato waa yar. Refrigerator. Refrigerator. Ama waxaa dhigi kartaa refrigerator. Refrigerator. Refrigerator waa finjeer ama talaajo ama qaboojiye saa u taqaanid. waxaa kalonto loo yaqaanaa fridge waxa la jiro. FRIDGE diidana ku dhawaaqaysa. Fridge iyadana waa talaajo waa qaboojiye ereygaani la macno tahay. Okay, refrigerator waa finjeer. White waa cad, midabka cadda cadka white. Kelmadda right waa sax, waa midig, waa xuquuq. saddexdaas macno leeyahay, laakiin hadda cashirkan wuxuu ugu jiraa midig, dhinaca midig. Midig macnaha right waa midig, dhinaca midig. Right waxay kaloo noqotaa xuquuq, way noqotaa, waxay kaloo noqotaa saxna way noqotaa. You are right oo kale. Okay, electric waa wax koronto ku shaqeeya. Electric waa koronto. Electric waa koronto. Cooker waa kariye. Cooker waa kariye, wax lagu karsida burjikadoo kale. Kariye mashiinadu ama waxyaabaha wax lagu karsado. Haddii marka la isku qabto waxay noqonaya electric cooker, mashiin kariye ah. Mashiin kariye ah waxa waaye electric cooker, mashiin koronto ku shaqeeya oo kariye ah weeyaan. Electric iyo cooker. Electric cooker waa mashiin koronto oo cuntada lagu karsado. Okay, blue waa bluk. Blue waa midabka bluga. Blue aa leedahay. BLUE. Blue. Blue waa bluga. Middle macnaheedu maxay noqonaya? Middle haddaad aragtid waa dhexbartamka.
middle waa dhaxda. Okay, middle, dhaxda waa dhaxda. Okay, room, room waa qol. Bottle ama bottle hora u soo aragto waa dhalo. Empty, hora u soo baratay piida lagu dhawaaqayo, empty waa eber. Empty ha idin, marka yareen laakiin waa isticmaali jir. Okay, lefty ayaan ka soo tago ah. Lefty waa bidix, lefty. Lefty waa bidix, bidix. Lefty macna kale yarta oo iyadana ah ka tagay lefty. Hadii aad group WhatsApp oo kale aad ka baxdid oo leaf aad aadid, waxa noqonaya hebel wuu lefty ayaa lagu leh, ama Cali lefty. Cali is left, Cali wuu ka baxay, meesha wuu ka tagay meeshan way. Okay, clean waa nadiif. Intaas waa isla fahamno marka. Cashirkeena marka waxaan qaadanaynaa oo ah okay, Mrs. Smith's kitchen. Mrs. Smith's Smith, horta magacana arkaysid waxa weeyaan Smith, magacta arkaysid waa magac qof rag ah, islaana la heesta marka. Mrs. Smith's apostrophe estaasna maxay ku tilmaamaysaa? Waxay ku tilmaamaysaa lahaasho. Mrs. Smith's, Mrs. Smith's kitchen. Mrs. Smith jikadeeda. Cashirkii hore new concept-taas oo qaajis ma ah. Team shirt oo ahay. Team shirt-igiisa haddii aad la socotay. Okay, kana maxaa noqonay? Mrs. Smith's, Mrs. iyo Miss si loo isticmaalo hore aan kugu soo baray. Cashirkii Miss Gray miya aan kugu soo baray. Miss Alice Dubot, Alice Dubot. Cashirkaas aan soo baranay oo bilaaw ahay. Mrs. Smith's kitchen. Apostrof estas maxay tilmaamay lahaasho? Ma dhaheena Mrs. Smith is a laga wadaa, ma dhaheena lahaasha laga wadaa, inay jikada ayada leedahay. Markii lagu dhahayo Teacher Puncher YouTube kiisa oo kale maxaa la dhahaa? Teacher Puncher's YouTube. Okay, apostrof s, Teacher Puncher's YouTube is Osman Puncher. Adiga magacaaga marka tusaale ahaan Cali oo kale haduu yahay oo aad leedahay shaatigan, waxaa ku leh Alice Shat. Ali shatigis apostrophe s aad ku daraa, Ali apostrophe s aad ku daraa, shayga aad leedahan qoraa, kadib adaa shaygaas leh waa marka. Alice Shat ee noqonaya marka. Waa isla fahmi soo ma? Okay, Mrs. Smith's kitchen. Dabaaqana waa magacyo SS aa israacay. Mrs. Smith's kitchen. Mrs. Smith xaaskiisa jikadeeda ee noqonaya marka. Mrs. Smith's kitchen. Jikada xaaska Mrs. Smith is small, waa mid yar. Mrs. Smith's kitchen. Mrs. Smith. Quraanka waxa soo baratamo. Mrs. Smith's kitchen. Mrs. Smith jikadeedu is small, waa mid yar. There is waxaa jira a refrigerator. Refrigerator. Finjeer ama talaajo. In the kitchen, ee jikada ku jira. There is a refrigerator. Refrigerator. Arabka ku celceli. Haddii there is a fridge aad dhigi kartaa. Laakin buugu wuxuu barayaa there is a refrigerator. Refrigerator. Waxaa jira finjeer in the kitchen, ee ku jira jikada. The refrigerator, finjeerkuna, is white, waa finjeer cad. Qolka meeshuu ka yaala lagu sheegaa it, finjeerku ayaa loo soo qaatay. Wixii ibn aadamka ka soo hara loo isticmaalaa it, horaan kugu soo dhahay it finjeerku. Idna maxay qaadataa markay verb is to be present waa soo barat hadda? It is ay qaadataa. It finjeerkuna is waa on mid yaala the right, dhinaca midig. It is on the right. It is on the right, wuxuu yaala dhinaca midig. There is waxaa jira. Okay, an electric cooker. Antan maxay cadeene? Anta horta horaan kugu soo sheegay laba qaab waa loo isticmaalaa. Anta number 1 waxa noo sheegay kariyuhu inuu hal kariye yahay. Haddana he eedana waxa inoo sheegtaa inuu sheegay hal shay yahay mar walba. A refrigerator oo kale. Laakin antan hadda maxaa loogu daray sababtoo ah electric mal ii kara maya. Waayo electric maxay ka bilaabanay shaqal oo ah e ayay ka bilaabanay. Maadaama electric ee e ka bilaawneyso ee electric cooker mal dhigi karo, waayo laba shaqal ee shaqal kuma xigsan karo.
marka waxa weeyaan eray shaqal ka bilaawdo waa in aan laga hormariyaa haddii uu hal shay yahay. Mafhuum? Waa la fahmaa umuleena? Okay, there is waxaa jira an electric cooker. Hal mashiin waa macnaha ku hoos duugan. Markii xisaabta lagu baraayo maxaa lagu dhahaa? One haddii lagu qoro maxaa ku hoos qorsan? Balaasuu wataa wankaas. Ku daro wataa. Okay, hal xab ku daray wadataa. Okay, there is waxaa jira an electric cooker. Mashiin kariya ah oo koronto ku shaqeeya. In the kitchen oo dhex yaala jikada. The cooker kariyuna is blue. Midabkiisu waa blue. Tilmaamta markaa shay waxa uu tilmaami saano kale inaa waxa uu tilmaami kartaa laga rabaa. The cooker kariyuna is blue. Waa blue. It kariyuhu ayaa markaan u taagantahay. It koran waxa u taagnayd finjeerka. It kariyuna is on the left. Waxa uu yaalaa dhinaca bidix. It is on the left. Waxa uu yaalaa dhinaca bidix. Okay. There is waxaa jira lagu dhaa marka. There is bahda aragti hal shay la soo wadaa. Laakin there are markaad arag maxaa la soo wadaa wax badan. There is waxaa jira a table miss. Okay. Eeda maxaa loo isticmaalaa markaan? Table waa hal miss waa marka. Waxa meesha yaal. There is a table waxaa jira miss. In yaala the middle bartamaha. Hadda buug haysatin sawirka ka fiiri kartaan. Intiina aad buug haysan sawirka idin tusin doona. Okay? Ama tilmaamta ku fahmaysan ba. In the middle there is a table waxaa jira miss. In the middle in ay yaala in ay ku jira ama yaala the middle in the middle bartamaha of the room ee qolka. Qolka waxaa loola jeedaa jikada. In the middle of the kitchen waa la dhihi karaa. In the middle of the room Allah marka ee yaala qolka jikada ah bartankiisu yaala. There is a bottle marka waxaa jirta marka dhalo on oo saaran on the table ee saaran miiska. Waxaan inaad xifdisidaa laga rabaa brother. There is waxaa jira a bottle ama a bottle dhalo on the table ee saaran miiska korkiisa. The bottle dhaladuna is empty waa ever. The bottle dhaladuna is empty waa ever. There is waxaa jira a cup. Koob ayaa jira. On the table ay saaran miiska korkiisa. Two sidoo kale. Mar walba two aa qorad erayga ka horay aad waa inaa hakad u dhixisaa. Table. There is waxaa jira lagu yiri a cup. Koob. On the table ay kor saaran miiska. Two sidoo kale. Haddana maxaa lagu yiri the cup. Koobkuna is clean. Waa nadiif. Cashirkeena maanta waa tilmaamtaas. Haddii aad qol tilmaam ku bixinayso noocaas oo kale inaad u bixisaa. Erayada dhan oo aan hadda ku barayna waa inaad xifdisaa. Eray aan hal mar ku baray mar labaad inuu kugu soo laabto marow. Hadduu kugu soo laabtana inuu kugu cusboonaado micnaha ma rabaan kaba aan ula jeedaa. Okay, aan hal mar ku celiyo boobsiisa marka. Mrs. Smith's kitchen is small. Mrs. Smith jikadeedu ama kushiinkeedu waa uu yaryahay. There is a refrigerator. Waxaa jiro finjeer in the kitchen ee yaala jikada. The refrigerator finjeerkuna is wide. Wuu cad yahay. It is on the right. Wuxuu yaalaa dhinaca midig. There is an electric cooker. Waxaa jiro machine koronto kariya ah in the kitchen ee ku jira jikada. The cooker is blue. Kariyuhuna waa blue. It is on the left. Waxa uu yaalaa dhinaca bidix. There is a table. Waxaa jiro miis in the middle of the room ee bartamaha qolka yaala. There is a table in the middle of the room. Miis ayaa waxa uu yaalaa bartamaha qolka. There is a bottle. Dhala ayaa waxay saaran tahay on the table miiska korkiisa. The bottle is empty. Dhaladu waa ever. There is a cup on the table too. Sidoo kale intana cup ayaa waxa uu saaran yahay miiska. Cup ayaa waxa uu saaran yahay miiska sidoo kale. The cup is clean. Cupkuna waa nadiif. Waxaan u maleynayaa inaad fahamteen. Cashirkan haddaad ka faa'iido u sheer garay ardayda saaxiibadaada ah si ay YouTube-ka ugu soo xirmaan casharadana ay ayagana ay aga faa'iidaan. Waxaan idin leeyahay aniga oo ah Teacher Osman Abdulkadir Panchar oona idin jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.